قار كمي دا علماء الدين كي وحقرة كودا غان حديها كحوتيك يكويا لو قوي بري اي دالك كينيا ايا وحيها تن ولا عكم وجنا يارين الباب دا لولا وحديها سيجا وصدا او كارك دا البضي دولد كينيا ناني ارنكا سيدي بودكتوم وريه ان محمد اوي سداعد ايا وربحين تاسين وقصو ديري حريها رداب iyadoo gudaha xiriyaha qaxootiga ee dadab dalka Kenya kuna nool nus milyoon qaxooti magangaliyo doon ah kuwaas oo inta badan ay ka soo barakeen dalka Soomaaliya ilaa ay koonfurta dalka Sudan ayaa ah kuwa isla markaana dalka Kenya oo u soo gaaray magangaliyo doon dawladda dalka Kenya ay shaacisay inay gabaahan ba albaabaha isku xir doonto xiriyaha qaxootiga dadab dalka Kenya sababo nabadgelyo ah weeda qaar ka mid ah waxgaradkii culimaadiinka ku nool xiriyaha dadab ayaa waxay baaq u direen dawladda dalka Kenya iyo waliba masuuliyiinta gobolka Waqooyi bar dalka Kenya si ay isla markaana ay u hakiyaan xiritaanka xiriyaha qaxootiga ee dadab Kenya bulshada ku nool xiriyaha dad ayaa walwal iyo walaac fara badan ka muujinayaan xiritaanka xiriyaha dadab oo dawladda Kenya ku gaansatay inay xir doonto dadka qaxootiga ku nool xiriyaha dadab walwal iyo walbahaar fara badan ka muujinayaan xiritaanka xiriyaha qaxootiga ee dadab Kenya waa kuwan qaar ka mid ah culimaadiinkii iyo waxgaradka deegaankii qaxootiga oo arintan cabasho ballaaran ka muujinayaan حرتان كحريها قحوتي قد داب كينيا يضونا وريس سيان تيفي الصومالي كيبل عشان الصومالي يعني أنا تكسر بحري دولة كينيا عمل دولة كينيا كسر بحري ولي أردت أنا سيدان قبل ما إذا يوضح بحري وطان ودان سكسر بحري دولة كينيا مالك عدين تاز دوالوغو قسمين إلا نقضي دوالوغو قسمين لكن قريس بانوار دان قردي بالنهار ما واحنا وبرتو هذا نبي حقوق مدة جنابه كنا يدوم ساعة مدة جنماها رئيس نصاف ورئيس ما نبجلي عن كواي سنة ليش أنا بجلي ما إن شاء الله عن كواي سنة بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحالي هذا محمد يوسف مجوك بليدها أن طبعا وحوي متقنا دل كان نجي هو وحا متقنا برب ما كنا عي فربنا ما كنا عي كابيال فربنا بن هذا السنين أولي وحكها جات سنين وهذا متقنا بلوة ما كانت تقول غيا ما إنا وأركان إنا أيسر لما يسترنا وحبر الشدي نهر كل غرب أي سنة هين سفيح السجوير بلا شو سومالي أنا سومالي نبضها ضيفة ديارة أنا إنا لكن واحد أنجا حلك أتشونا واحد برشة عم هيبوا اللي ما واحد نوبرتا بدب كيسي سمينا ده كيسي سمينا بدب كده بتشرة لا أنا هو هنا دهنا مرقة وأرجعنا نقشة عن تبقى نقنا إنك سلمى يقوى يسمى جديد ولي جارين ما هم فين وحيد المواقف هذه هل ما لنا danka kale sheekh jamaal sheekh xuseen waa mid ka mid ah culimaadiinka al-sunna wal jamaa'a asagoo ka tirsan dadka deegaanka Garissa ayaa wuxuu baaq u diray dawladda dalka Kenya si ay u hagiso xiritaanka xiriyaha dadab ee dalka Kenya wa sallallahu alayhi wa baraka ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in aan dareenkayga hadii aad weydiisay anoo ku hadlaya codka culimaadiinka ah arsuna war jamaa'a xariyooyinka jooga kulligood qaybta Soomaalida hadda wadankeena Soomaaliya aad iyo aad xasilooni darida xaqiiqiga ah hadda marqasaar lama rabo iyo waxa weeye qofku inuu fikirkiisa iska dhiibta lama rabo laakiin sida xaqiiqada ay jirta waxaan ogsoonahay Soomaaliya inayna ka jirin wax nabadgelyo ah nabadgelyo la taaban kara nabadgelyadu waa ta qofka diinkiisa nasabkiisa naftiisa makaanka uu degan yahay oo nabadgelyo nabadgelyo noocaas ah loo yaqaan noocaasina kaba jirta Soomaaliya marka dareenkaygu anigu waxaan oran lahaa dawladda Kenya ayadoo go'aankeedu uu meel yahay haddana waxaan oran lahaa dadka madaxda ah ee Soomaalida dadka walaalihiina waxa weeye tiqaantiqa iyo hanjabaada iyo kanaxdinta dadka dad iska masaakeen oo dhiikar iyo nadaam baa jira marka laga daayaan oran lahaa oo ka istaageen dadka mas'uuliyiinta ah ilaa heer baarlamaan leh heer madaxweyne yani marka iyagu ku dhadow marka dadka noocaas ah waxaan leeyahay dadka walaalihiina intaad u naxariisan kartaan hadii wadankoodu intuu nabad noqonayo iyagaaba dadku iska noqonaya
لكن دتك waxaa la doonayaa inaan loo nuujin waji macbuus iyo hadal qallafsan in laga ilaaliyo ka sabahaate iyadoo dawladda dalka Kenya ay go'aansatay inay gabaahan baan baabaha isku xir doonto xiriyaha qaxootiga dadkiinya gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa jirto bulsho fara badan iyo waliba dadka deegaanka oo ka cawanaya in la xir doono xiriyaha qaxootiga dadkiinya isla markaana iyadoo ay ka soo horjeesteen arintaasi maadaama dawladda Kenya oo ay shaacisay inay xir doonto xiriyaha qaxootiga dadkiinya isla markaana oo ay jiraan xiriyaha dadab ay noolihiin kumanaan qaxooti magangalay doon ah kuwada inta badan ay ka soo kala hayaameen gudaha dalka Soomaaliya ilaa iyo koonfurta dalka Suudaan maxamuud wasdaad Somali Cable TV xariyaha qaxootiga dadkiinya gobolka Waqooyi Bari